بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيار تا هو ذا نغالا سعطا يكسر دوا ذا دقا يستيال وربحين ترين نوغاها اللي إنها دوال لايدنو مغالا ذا جيك ديا عاسمة دا ديقا انك سومالي دا دا يوح كا او مالميه قدن بيه كلها مغالا ذا جيك ياسر رسمي اا خسر رسمي اا اوغر اواغي ان اي جوجيين جبيا بقرشه بقرشيه اي دونيين ان اي اواغ قايب شركة ولا تشجع قرن ee wadanka etoobiya ee dowladda federaalku ay wadato odayaasha ayaa si toosa so oogu dhawaaqay waana kan hadalkoodii u dambeeyey faahfaahin iyo arrimo badan oo dheeraada oo aad wax ka ogtiin waxna aydaan ka ogayna gadaal ayaynu ka raacinaynaa bal horta aynu wada dhegaysano go'aankii u dambeeyey ee odayaasha iyaga oo geesinnimo iyo xiniiyo iska baadhay ay ku dhawaaqeen in quanaan kun oo qof lagaga qayb karo oo doodaha la geysto tilada laynoo sheegaynani dagaanka soomaalida la siiyey waa suluugnay waa a i agaa inta laga saxayo ee aanu gaarsiinana ciddai husayso shirka annagu ah golaha namada inimada amaashiiia ah shirkan waa qaadacnay halkaasaana ku solua intaasi haddii odayaashaa dhegaystayaalayna ku dhaafno saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada jigdiga caasimada deegaanka soomaalida waxaa ka socon hayay shir la sheegay in odayaasha culimmada iyo waxgaradka deegaanka soomaalida laga soo dhex qaban hayo qaybtii uga qaybgeli lahayd shirka wadatashiga qaran ee wadanka etoobiya ee dowladda federaalku ay wado waxaana halkaasi lagu lafagurahayay soomaalidu qaabka ay uga qaybgelahayso shakhsiyaadka ama tirada uga qaybgelaysa qodobada iyo ajendayaasha si gaara ayagu ay u wadan doonaan ee shirkaasi ay la tegi doonaan intaa ayagu waxyaabaha qaarkood oo kuwaasi aan sheegnay ay ka mid yihiin ay ka hadlayeen qorsho ay dowladdu wadato ayaa jiray oo dowladda federaalku ay wadato maamul ayaa jira axmaaro ay hogaaminhayso ama shaqsiyaad dowladda federaalku ay soo magacowday oo iyagu mas-uul ka ahaa shirar kan horudhaca ah iyo qaabkii loosoo dhammayn lahaa waxaa la jira markaasi deegaanka soomaalida oo dadka ka qaybgalahaya aysan xor u ahayn odayaasha iyo maamulka deeyaanka laftiisa in uu ku jiro ayaa suurtagal ah soomaalidu xor uma aha dadka soomaalida ku mateli doona shirka lagu sheegay in uu yahay wadatashi qaran oo etoobiya iyeelan hayso o doonayso in wax looga bedelo sistemkii dowladnimo ee waddanka etobiya iyo in wax layska weydiiyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha in faragelin lagu sameeyo u baahan balse si kasta oo ciwaanka loo qurxiyo dowladda federaalk iyo xisbiga b b ayaa qorshe wata ay soo dhammeeyeen oo ay soo meel dhigeen odayaashan iyo dadkanna waxay uun u muuqataa in laga ansaxsanhayo amaba markii shirkaaski layskoogu yimaado ee laga wada hadlo lasoo uruuriyo oo cid kasta oo mowqif kale iyo wax sidaasi ka duwan wadata meel la soo saaro ugu dambeyna

ay ku salaysnayd saami qaybsigeeda iyo deegaanada kala lahaanshahoodii waxaa waayihii u dambeeyey sidaynu la soconno magaalada jigjigo oo itoobiyaanka ay kusoo badan hayeen soo baxaya warar sheegaya in ay dowladda federaalku doonayso in jigjigo laga dhigo magaalo udhexayso itoobiya oo dhan oo ismaamul ah maamulka deegaanka iyo xukunkiisa iyo halka looga arimiyana ar loo qaado dhinaca magaalada goday oo mar horay usoo noqotay caasimada e deegaanka hadana caasimada labaad ee deegaankaah marka arintaasi iskudayo badan ayaa xisbiga b b ay sameeyeen iyaga oo waxyaabaha badan ee etobia gudaheeda ka jira dhinacooda ka walaaqaya dhinac jabhado tigreeyo oromo axmaaro walaaq badan ayaa ka jira gudaha etobia marka b b-na walaaq ayay iyaduna dhinaceeda ka walaaqaysaa waxana haysataa maandheedkii dowladnimada siistamada la doonayo in wax laga bedelayo in wax laga beddelo waxaa ka mid a sistemkan federaalka qowmiga ah waxaana ay etoobiya doonaysaa in laga dhigo bariga etoobiya oo kale soomaalida canfarta qeybo ka mid a oramada qaybo ka mid a hereerida iyo wax dhan oo garhka laysku geliyey in ay noqdaan waxa la yidhaahdo bariga etoobiya in la sameeyo waqooyiga etoobiya in la sameeyo koonfurta iyo magacyo sidaasi oo kale oo saas wax la ysku rarraaciyo oo dan laga leeyahay oo laysugu le xidhxidhay sida uu abiya doonahayo waxaa ku jira dhulballaarhsi iyo in xukunka lala wareego oo markii bariga itoobiya ay noqdaan deegaanka soomaalida iyo kuwa lagu daray ciddii doonto ee dowladda federaalku ay, ay soo magacowdo ay wadato iyo qorshaheeda ayaa ka hirgelahaya ee midkan ilaa iyo hadda aan sidiisaba loogu qanacsanayn ee deegaanka soomaalida ay iyagu hadda isku maamulaan ayaa meesha gebi ahaanba ka baxaya waana wax maslaxada bb ay ka dhexaragtay oo abiya iyo intii la socota ay soo dhiradhiriyeen kuwa kalena garka loo geliyey hadaba odayaashan hadii aynu ku soconno shirkii maalmihii u dambeeyey soconhayey waxaa la doonahayey in looga hadlo qodobada ay soomaalidu la tegayso shirkaasi wada tashaga qaran dadka uga qaybgalahaya iyo arimo la xidhiidha culimmada iyo odayaasha ان يدك او هجرت كايا ان شركا او دولد اي وحكا ودون فلا يو ان خرج قيس أيّ، ارغا كيس كيس اصغو ايدو اي ودي ان سعون هاي كدمنا معلمه وحاسوب بحسي وحيابو ان اما لوك ذا جلا هاي وحيابو خطر طوضا اسكالا او اي كخر خلانو اي كعب صدان ان وحاسي ان لسماين كرين ما دام او صومالي دو اي تهيدد سلام ا سيدا او كالانا كتنا قندوان اتوبيا

وحن اي اضياش او فرقين <applause> اي عدي او اي اي ان لاغو با درو او دد اي دولد دو سوا او فدرال كسو او احمار اي او مكنن او اي مسول كي او اي هجامين هايان او ديگان كسو مالي دا لاسو حل اي تاكو هايان <applause> او ترى <applause> كا غيب اجندياش اي لتاك أن او نو عيادا داد ميلا هاي داد كشركة كا غيب جلا اي ugu dambayntii waxay ogaadeen odayaashu <muchas> kow in dad aan soomaali ahayn oo jigjiga laga keenay oo odayaal ah oo axmaaro iyo oromi iyo itoobiyaan uun ah in lagu soo dhex daray dadka la doonayo in soomaalida ay ku matalaan shirka <muchas> masiirka <muchas> etoobiya ee qoomiyad walba ay wakiillo u dirsanhayso oo wakiilada soomaalida ka tegaya ay ku jiraan axmaaro oromo iyo kuwo kale waxaa wararku ay sheegahayaan in boqolkiiba shan iyo labaatan ay etoobiya wadato in laga dhigo dadka aan soomaalida ahayn ee matalaya soomaalida dadka qaarkood waxayba sheegayaan in boqolkiiba afartan la doonayo in laga dhigo dadka aan soomaalida ahayn ee laakiin soomaali bay matalayaan la leeyahay codayada soomaalida lagu darayo waxaa kale oo iyadana la ogaaday in saamiga tirada uga qayb gelaysa soomaalida ay tahay mid aada uga yar qoomiyad kasta oo etoobiya ka tirsan ilaa iyo canfarta ay deriska yihiin oromada orommadu wayba badan tahay way badnaan karaan laakiin markii uun la sameeyo celcelis al ama baasaanti tirada soomaalidu ay helayso waa mid bakhtiis ah oo aad u yar tiina waxaa loola qaybiyey itoobiyaankii qoomiyadahoodii kale ka kale iman hayey ayaaba lagu soo dhex daray oo nus ku yeelanaya halka deegaanada kale deegaanka oromada oroma ka imanhaysa aaxmaarada hadiiba inkastoo lalehay kama qaybgalayaan ayaganaanbaaka im somali ads ababa ayay degan tahay magaalooyin kaloo badan ayy degn tahay kama qaybgalahayaan kuwa dhulkaasi degan ee etbia meelaheeda kale wax ka la degan laakiin deegaanka soomaalida waa lawada leeyahay waxaana ka qaybgalahayaa so, wa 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 waxaana wadatashiga iyo shirka masiirka etobiya looga loo hadlayo uga qaybgalaya dadka isla lahaa macnuhu waa sidaa soomaali kligeed maleh waa la isla leeyahay marka dadka isla lahaa oo dhan ayaa ka qaybgalahaya waxaana qiimaysay dowladda federaalka soomaalidu intaasa yeelan etobiyaanka kalena intaas ayay yeelanayaan dadkan la leeyahay deegaanka soomaalidu ay wax ka leeyihiin waa orammadan waayihii u dambeeyey iyo sannadihii dambeba soo galayay digdiyo ee ka toogsanayey iyo kuwo qaxooti ahaan u imaaday oo ama baalash iyo sistemkala ha ku soo galaan balse ugu dambeyntii wadanka degay oo ganacsiyo ka samaystay soomaalidu adis ah ababa way degan tahay diri dhabad iyadaaba le in kasto laga qaatay meelo kale oo etobiyadaana wax way kuleeyihiin ilaa iyo baabilidaas muuqatay jigjiga u dhow oo dhowaan uun ayadaba laga qaatay uh, soomaalida marka soomaali iyo cidii isla degan ha kasoo wada qayb galaan ma jirto laakiin dadkii meeshan qaxooti ahaanta u joogay jigjiga tuugsiga iyo xamaalka iyo waxaase u umaaday qaarkoodna markii dambe waxyaabo ganacsiga maadaama meesha ganacsiga ay ku fiicantaha ay u dhaqaaqeen ee nolosha u soo raadsaday ayaa noqday oo laga dhigay muwaatiniin soomaalida matalaya oo codkooda ku hadlaya haddii maanta shirkaasi sidaasi ay uga qayb galaan odayaal itobiyaan iyo soomaali la isku daray dhowaanna markii laba oday loo baahdo waxay noqon haysaa in labadii oday ee axmaarada ahaa loo yeedhan doono oo iyagu mateli doonaan deegaanka soomaalida sida haddaba ay u matalahayaan arin badan oo qasan oo yaableh ayaa ka socon haysa magaalada jigjiga waana midda kaliftay in odayaasha ay xiniinyo iyo xoog iska baadhaan oo ay ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay joojiyeen ka qaybgalkii waxaa lagu sheegay shirka wadatashiga qaran ee etoobiya la doonayo in sistemka waddanka etoobiya uu u degsan yahay wax laga beddelo ama sistemka maamul ee federalismka ah isbeddel xooggan lagu sameeyo waxaa meeshii cod ku yeeshay niman axmaaro oromo iyo kuwo kale oo itobiyaan ah kuwaasi oo ayaguna wata ajendayaal ay deegaanka soomaalida uga hadlayaan oo dowlada dhexe iyo b b ay horgeynhayaan markii la isku dhegaysto waxay etoobiya raacaysaa kuwaasi lasoo dirsaday ee awalba ayagu ahaa qorshaha kama dambayst ah kuwa loo dhiibay marka odayaashu waxay sheegeen inaysan ku qancin sistemka u waxu socdo waxaana ay ka baxeen gebi ahaanba qorshahaasia أو شاقي إن إلا إيو إنت لغا غنعين هايو آيسان أو غولان هاينين إن أي كاقايب غلاان شركة لغو شاقي مداشا غوضا تشغي قران إي ودن كا إتو بيه أو لدونا يو إن لغو حلا على إستو سيستم أبي أحمد إيو إتو بيهان كيسا أي سو سميستان بالسالة شرعيين هايو أو لغو شرعيين هايو أو دياشان إن مالها كالدوان إن لإسكاقا كينو لدونا يو dr dolal oo ah nin oday waayo arag oo wax badan u soo joogay dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay waxa uuna sheegay in ay arrintani tahay mid aad u weyn oo soomaali haddii aan nahayna ay annaga tan qoomiga ah federaalismka qoomiga ah uo muhiim noo yahay annaga oo aan wadanin go'aan rasmi ah oo aan degaanka soomaalida maamul iyo shacab ka tashannay oo aan dhammaystirnay oo aan meeshaa la tegayno uusan jirinna suurtagal aysan noqon karin in aanayada oon waxba bislayn aan iska tagno oo wixii horey loo sii qorsheeyey la inoo soo dhiibo qaarka kale odayaasha iyo culimmada ka mid a waxyaabaha yaab kale waxaa lagu soo daray culimmada oo kale oo iyaguna hawsha qaybka ahaa raqaysasa oo yidhaahday kuwa kaniisada jooga oo iyaguna yidhaahday waxaanu ka soconnaa deegaanka soomaalida oo markii ay noqotay in dhinaca dhaqanka odayaasha loo baahdo dhinaca diintana culimmo loo baahdo Inة, in kuwii dhaqanka ahaana lagu daray odayaal ayagana dhaqan lagu sheegay abbaagadhayaashii iyo waxay yihiin ma garanhayo ee etobiyaan a kuwii culimmada ahaana la dhahay hadii iyagana dhinaca diintana waa in lagu daro kuwa kaysaska kaniisadaha jooga marka meeshii waxay noqotay meel la wada leeyahay oo dowladda federaalkuna qorshahaasi ay wado digdiga abi axmed inta uusan meesha ka tegin ayuu qorshihiisa yahay in ay cayn wareegto hadday ugu sahlan tahayna ay noqoto magaalo aan ahayn caasimadda deegaanka soomaalida balse ka mida magaalooyinka waaweyn ee etoobiya ee lagu wada nool yah maalin kasta kumanaan ayaa soo gasha magaalada jigjiga etoobiyaana waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadkaasi sistem dawli ay ku sohdaan oo la dejiyo oo ganacsi loo sameeyo ooy ku dhalaan ooy afka bartaan oo ayba marka dambe u soo istaagaan in ay yihiin muwaadiniinta ayagu iskale deegaanka soomaalida ama sheerka kuleh ee wax laga weydiinayo masiirka deegaanka oromadu aad ayay ugu soo dhawaatay magaalada jigjiga waa ayna soo socotaa duleedka magaalooyinka jinacsanay baabili iyo kuwo kale oo ku wada hareeraysan jigjiga oo mar hore si sharcidara orammada loogu gacangeliyey ayay kasoo soko martay maalin walba waxaa soo fakanhaysa khariirad orammadu ay samaysay oo ku doonayso in deegaanka soomaalida qeybo kamid a ay kula wareegto ama ay ku sheegan hayso haddaba wax badan ayaa soo qarqarxay maamulka deegaanka soomaalida ma sheegi karno halka ay kaga jiraan laakiinde waa b b waxaana b b ayaa wadata waxaase guul ah oo aad u wanaagsan oo wax lagu farxo in odayaasha deegaanku ay iska riixeen wixii lasoo maluuqay laba qodob ayaana ugu muhiimsan waxa ay u diideen odayaasha iyo culimmaduba wixii loola imaaday o in ay meeshii socdaan dad culimadii la socda qaar ay culimmadii la socdaan oo yihadeen andsadaan ka socnaa qaarna ay odayaashii dhaqanka la socdaan oo iyaguna ay yidhaahdeen dhaqan baanu anaguna nahay waddanka idinla degan taas waa ay diideen oo way ka biyadiideen oo waxyaabaha gebi ahaamba ay meesha ka saareen ay, ay sida rasmigaa u diideen ayaa ay kow ka tahay waxaa iyaduna labaad in qoondada laga siiyey soomaalida ay diideen oo lagu yeesay oo aad loo yareeyey oo cid walbo etobiyaana oo meel deggan laga yareysiiyey labadaasi qodob ayaa ugu weyn sidao odayaashu ay sheegeen inkasta oo meeshu etoobiya ay tahay oo waxaa jiro oo dhan aan la wada sheegaynin haddana waa qaar ka mid ah kuwa sida weyn odayaasha loogu qasbay e ay arkeen in sanka laga soo gelinhayo oo jigjigo adiga oo jooga haddii odayaal iyo dad ay soo dirsatay etoobiya oo jigjigo horey loogu beeray oo hadda sheeganhaya in ay jigjigo kula matalayaan markii jigjigo aad ka kaxaysato ee adhisababa aada la tagto ead halkaa isla fadhiisataan haddee markaas adigaa meesha lagaa saarhayaa adaabay jigjiya ka kaxaystay oo ina degaanka soomaalida ay kula matalaan ay kula socdeen marma ygu aywada laayenaad tgtoaeduksoglmryaood uy id adigu meesaka baxdo marka arintaasi ayaa maanta jijiy ka dhacday taas ayaana jirtay odayaashana way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay go'aanka uga qateen aritaadhga waxaan idinka codsanaynaa cidii wax xog dheeraada arimahaas ka haysa

إيا معاركا وإن أرهن تأي براندريان لكن إن أضي شعبا إن هوست اللوغي دي سول إلا هدو إذن كانوا إذن وضانينا وقاد مو إسكعد مركا دي استيال إن تاسيان كسو قبقبين هيننا نلسو وداقة حبتي إنا قفكي إن إن إن, ان لغا ورايستو حق هايو إن إن كوا رايسنا يسي ونصور تقال كون نغون إن كومان تيقان نغو خيبو أنيقا يالسو هيا آذي آذي يا دمهات سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته